And our purpose here, we shall not impose our will, we shall not fight anybody, but we shall help the Somali people to create institutions of governance, to be able to transform their country as a people, and also to help them relate well with the neighbors. Wuxuu sidii islaan fool ah sida nala sheegay islaanta ku dhaawacantay 7 qof ay ahaayeen qof way dhimaatsan ognahay waa soo jeedan baa ايه ده